madaxweynaha maamulka goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdullaahi Daney ayaa xadhigga ka jaray mashruuc xor leh oo dawladdiisu ka hirgelisay magaalada Garoowe. Madaxweyne Daney ayaa faahfaahin dheeri ka bixiyay mashruucdan iyo waxa ay kala yihiin. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Dabcan waxaan halka u joognaa inaan wadooyinkan iyo mashruucdan kala duwan ee ku jira naqshadeynta xaafadaha iyo dhiraynta iyo nalalka iyo jidadka magaalada gudaheeda qurxinaya ee la dhisayo runtii intuba waa horumar la taaban karo oo isugu jira wax dadka reer Puntland ay qabsadeen iyo wax beesha caalamku ay ka kaalmeysay labadaba wixii wax qabsada ayaa wax loogu dari karaa waxa lagu taro kuguma filna waxaan ku soconnaa inaan marayno mashruuc kastoo fulayo ugu yaraan 60% inaan kor u dhaafno inaan annagu qabsanno waxaan rajaynaynaa inaan gaarno danaheenna inaan annagu wada qabsanno mustaqbalka dambe Soomaaliya markii hagaagto wanaagsanaatana dawladaha deeqda bixiya inay ka mid noqoto Soomaaliya maadaama dhul khayraad badan ay ku taallo intaa marka laga tago runtii hal dardaaran unbaan halka uga tegayaa quruxdu ma aha jidadka iyo nalalka iyo dhirta quruxdu waa nabadgelyada iyo midnimada waxaan aad u rajaynayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo.